kulanti wanaagsan daawadayaal waa markii iyo barnaamijkeena fanaaqeynta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo qodobada ku qodobtaan wararkeena waxa ugu waaweyn qorshihii Liibiya iyo Cumaan ay ku doonayeen inay ku googooyaan dalka Saudi Arabia oo sir ah la helay hoggaamiyaha qoyska Korea oo la'aan dhaweeyto ayaa kadib markii uu soo noqday la soo baxay talaabooyinkiisii wuxuuna ku dhawaaqay inuu hubka nukliyeerka horumari doono hoggaamiyaha Iran ugu sarreeya oo dhulka ku jiiday dalalka Carabta iyo Israa'il oo uu sheegay inay dhawaan baabi doonaan Mareykanka oo Turkiga ku eedeeyay in uusan waxba u qabanayn dadka Uyghurs isla markaana ayagu ay dhibaato ku hayaan qodobadaas iyo kuwa kale oo ku maqli doontaan daweeshana qiimaha leh iyo waliba sidoo kale wararka ugu dambeeyay dalka Liibiya ee dagaaladii ka socday ayaan idin hayaa waxaan kala daweeshana qiimaha leh ad wararka ku maqli doontaan Falastiin oo ka guratay isla markaana ka baxday dhulka magaalada barakeysan ee Qudus ayadoo xisada halkaas ka taaganay cirka isku shireereeso waa qodobadaas iyo kuwa kale waa 24kii bishii May waa 22 waa maalmaha xada ciid wanaagsan dadkiina maanta ciiday ee Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan barnaamijkii xulashada dunida ee shalay sababaha ciidda awgeed ayuu baaqday daawadayaal waxa daawad doontaan arbacada hadee baydmo sidoo kalena waxay noo soo socdaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee xiisaha toddobaadka oo markaasi aan ku eegi doono mid ka mid ah qodobada xiisaha leh ee toddobaadka aan ku bilaabayso markaan ugu horeysiiyo daawadayaashana caalamka dhan nagala socda ee nin lacag kala baxsaday dalka isku tagay Imaaraadka Carabta oo bilyaneer ah ayaa oo la yiraahdo PR Shetty ayaa ugu dambeyntii waxa dhaqaalihiisa fariisay maxkamad ku taala dalka Hindiya ee PR Shetty waxa uu bishii February uu ka baxsaday dalka isku tagay Imaaraadka Carabta kadib markii halkaas uu ka hantay bilyan dollar wargeyska Financial Times ayaa sheegay in ninkan oo lacag gaar ah uu ku sii lahaa bangiga loo yaqaan Baroda uu haatan la ogolaaday in la joojiyo waa bangiga Baroda bank ama Indian waxa loo yaqaan international bank war qoraal ay soo saartay maxkamadda deegaanka ku taala uu ninkaasi ku sugan yahay ayaa lagu xukumay in shirkadiisa NMC Health la yiraahdo ay haatan wax ka dambeeya ay wax yaran tahay inay dhaqaalaha iska bixiso qareen ka u hadlay bangiga oo leeda dharmaraara Shatoor ayaa waxa uu sheegay in bangigoodu ku faraxsan yahay go'aanka maxkamadda isagoo sheegay in Mr. Shetty xaaskiisu ay hore u la soo baxdeen lacag fara badan waxa la sheegay ninkan in lacag gaadhaysa 6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah uu kala soo baxday dalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyadoo sidoo kale la sheegay inuu horey heshiis ku meel gaar ah ula galay bangiga leeyahay Baroda oo uu ogolaaday inuu wareejiyo 16 deegaan oo ah deegaanada dhulka ah ee dhismayaashu ka dhisan yihiin real estate-ka asagoo sheegay in markaasi uu doonayo inuu warka qaraabeeyo laakiin haddii waxa sheegay xaaladana ku xumaatay wargeyska The Financial ayaa sheegay in ninkan sidoo kale dhaqaalihii uu ku lahaa suuqa magaalada London la xayiray halkaan kala socotaan daawadayaal oo warka waxa la dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobo waaweyn iyo ruuxna kala duwan ayaa idin hayaa wadaadka ugu sarreeya amarka ugu dambeeyana leh dalka Iran ayaa waxa uu maanta jeediyay qodob kamid ah kuwii ugu adkaa ee hoggaamiye ka tirsan dalalka caalamka Islaamku jeediyay qodobadan ayaa waxa uu ku soo beegay horta maalinta loo bixiyay maalinta Qudus oo sidoo kale ay u dabaaldegaan ciidamadooda qalabka sida ee Qudus loo yaqaan oo u dabaaldegaan maalinta Qudus ee 23 ka bisha ayatollaha dalkaasi Iran ayatollaha Ali Khamenei ayaa qodobadii halkaas uu ka akhriyay waxa inta badan ka hadlaya warbaahinta caalamka dhan taaso uu erey bixinno cusub u isticmaalay yahuuda isla markaana uu ka sheekay taariikhda yahuuda asalkooda halka yimaadeen carabta iyo sida ay ugu lugaha u saarayaan ama u fashilinayaan dadka reer Falastiin waxa uu horta ku sifeeyay yahuuda in ay tahay buro kansara ama kankara ah oo lagu dhaxbeeray ayuu yiri jirka iyo wadnaha gobolka bariga dhexe isagoo hadlaya qodob jeedinayay wuxuu yiri hadii aan idin sheego ayuu yiri taliska sahnoonayadu waxa weeye waa dilaa buro ah oo kansara oo gobolka ku taala waxaana shaki uusan igaga jirin in la xididada siibi doono inta xididada la soo rujiyo kadibna la baabi doono buu yiri oo cagta la mari doono taas shaki igama jiray ayuu yiri ayatollah Ali Khamenei Khamenei wuxuu kaloo ku dhawaaqay in asal ahaan ba reer galbeedku ay yihiin kuwa ka dambeeyay inay abuuraan sahnooniyad wuxuu yiri reer galbeedka ayaa soo amaamuday maamul sahnooniyad ah oo ah in uu naceb yahay isirka dadka islaamka ah kaas waxayna ur adeegsadeen ayuu maal qabeenadii yahuuda ahaa oo ay ku qanciyeen in qaran yahuud leedahay laga dhaxabuuro bariga dhexe wuxuu yiri reer galbeedka iyo yahuudii garacsatada ahayd lacagta lahaa waxa ay amaamudeen oo dhoodhoobeen ayuu yiri kadina taliskaasi ah buu yiri asagoo oo kelmadda kansar ama kankaro shan jeer isticmaalay wuxuu yiri burada kansarka ayay ka dhex dhiseen ayuu yiri gobolka waxayna ugu talagaleen in ay gobolka ka dhex muuqato oo ay saameyn xoogan ku yeelato gaar ahaan ayuu yiri galbeedka qaarada Asia sida daraadeed waxa ay quweeyeen oo qalabeeyeen oo hubsiyeen ayuu yiri akhyaaligan
wuxuu yiri waa akhyaali waa qabsadayaal waa talis xun waxayna wataan ayuu yiri qalab kasta oo nooc military ah oo reer galbeedku ku hubeeyay oo xataa uu ku jiro hubka nuclearka laakiin buuri dhamaan waxa soo wala iskala tagaya gacantana loo tagi doona ayuu sheegay intaasii wuxuu ku daray in ay jiraan dalal markaas ugu tala galay in dalalka caalamka islaam lagu maaweeliyo kooxdaas oo ku tilmaamay koox wuxuu yiri dalka britain ayaa dhoodhoobay sanooniyad waxaana door fiican ka ciyaaray ayuu yiri dagaalkii labaad ee dunida oo caalamka islaam u jilbaha dhigtay taasina waxa ay sameysantay in akhyaali talis ah lagu dhawaaqo ayuu hadana ku celiyay ayatollah Ali Khamenei wuxuu u yimid markana ama u soo gundadegay qadiyada falastiin wuxuu yiri markay timaado qadiyada falastiin waxa ah ayuu yiri cawaanimo iyo jahlinimo in sahnooniyada siyaasadeedu ay tahay inay caalamka islaamka ay ka dhigaan kuwa ilaawa oo gabigoodaba ay ilowsiiyaan ayuu yiri wuxuu ku sifeeyay in uu jiro dal Falastiin la yiraahdo oo ay haystaan taasina waxa sahlaysa ayuu yiri dalalka carbeed oo iyagu hor ordaya ayuu yiri hadirta yahuudi waxaan rabaa ayuu yiri in hadii Falastiin la ilaawo aan rabo inaan idin sheego oo idin cadeeyo waxaan kaloo rabaa inaan idin cadeeyo in dhammaanteen aynu noqonno kuwa siiqma oo biyaha mar ku qoosmo ayuu yiri oo saas ku baqtiya wuxuu sheegay in ay taageerada ay siinayaan cid kasta oo kasoo horjeeda yahuuddu ay tahay siyaasadooda wuxuu yiri dad badan waxay isweydiiyaan oo yiraahdaan maxaad u taageertaan kooxaha wax iska caabinta yahuudda ka dhanka cid kasta oo yahuudda la diraysa kama laba labeed doono inaanu siino taas waan sheegayaa ayuu yiri waxaana rabnaa ayuu yiri in laga soo horjeesto ayuu yiri sanooniyada iyo taliskooda ayatollah Ali Khamenei oo qudad u jeedinayay markaas ciidamada oo maqal iyo muqaal kale hadlayay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Iran ila iyo inta rasaasta u dhameysa ay haysato aysan isdhiibi doonin aysan ogolaan doonin in yahuuddu gobolka ku sii taalo hadalladan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo xisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Mareykanka oo dhinac iyo Iran oo cirka isku sii shareeraya tanina waxay daba socotaa iyadoo maraakiibtii ay dirtay dawladda dalkaasi Iran ay gaareen dalka Venezuela goor dhaweeyto ayaa markii biyaha aagga loo yaqaan EEC ee aagga markaas ganacsiga dalka Venezuela waxaa gaaray maraakiib ay u dirtay dawladda dalkaasi Iran madaxweynaha dalka Iran Hassan Rouhani ayaa waxa uu digniin ka soo saaray hadal uu u jeedinayay markaasi ama uu telefoon kula hadlay Amerika dalka qara Amir Xamed ayuu wuxuu u mariyay in Mareykanku aysan ku kadsoomin in ay weeraraan booyadaha maraakiibta ah ee halkaas qulqulaya hadii la khalkhal geliyo ayuu maraakiibtayada gacanka Caribbean-ka hada ka gudubtay waxa uu Mareykanku wajahaya khalkhal gelin la mid ah taa u sameeyay ma badbaadi doonaan ayuu Rouhani u sheegay markaasi Amir Tamim bin Xamed Al-Thani dawladda dalka Venezuela ayaa goor hore ku dhawaaqday in ay u dirtay maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dhinaca dagaalka ah oo soo galbiya maraakiibta saliidda sida madaxweyne Maduro ayaa wasiirka gaashaandiga ku amray in marka la soo gaaro aagga loo yaqaano exclusive economy zone ama aagga ganacsiga dalkaasi in laga hortago markabkii ugu horeeyay ayaa todobaadii habeenimo ee xalay ama SAC goor hore oo xilliga geeska Afrika ku xidhay dalka Venezuela dawladda dalkaasi waxa ay sheegtay in ay iska caabinayso Mareykanka aagga barta loo yaqaano tanker trackerska ee ayagu indheeyaha qulqulka maraakiibta ee badda ayaa sheegay in maraakiib to ii muuqdeen kuwa aan gambarayn halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii walaal dhinaca dunida caalamka dhan haatana Britain dalka Britainna qol masaajid oo muslimiintu leedahay ayaa waxa ay qoreen dacwad ka dhana hay'adda u qaabilsan dalka Britain arrimaha sinaanta iyo xuquuqul insaanka ee loo yaqaan Equalities and Human Rights Commission waa gudiga heer markaasi sinaan iyo cadaaladeed ee dalkaasi Britain EHRC waxayna ku eedeeyeen in gudigaas oo loogu talagalay inay u doodaan sinaanta dadka Britishka iyo dhowrista xuquuqda aadanaha ee dalka Britain gudaheeda inay ku fashilmeen in ay qaadaan doorkii ay ku lahaayeen inay baaraan xubno Islaam naciibka madax maray oo ku dhex jira xisbiga kakan ee dhinaca midigta ra'iisul wasaare Boris Johnson ee loo yaqaan The Conservative Party xisbiga Tory ayaa lagu eedeeyay inay buuxdhaafiyeen xubno naciibka muslimiinta u dhex maray iskuwaas oo maraya oo u sheega dadka u codeeya in muslimiintu ay dheeraad ku yihiin dalka Britain warqad ay direen 100 masaajid isla markaana ay ku saxay yihiin 10 hay'adaha u dooda dadka muslimiinta ayaa waxay ku eedeeyeen hay'adasi in ay ka gaabisay inay qabsato shaqadii loo igmaday oo ahayd inay dadka u kala qarqaado baaritaan ku sameeyso xubnaha ka dhanka dadka muslimiinta ee naciibkoodu madax maray ee ku dhaqan dalka England sidoo kale waxa ay sheegeen hay'addu in ay baaritaan xoogan ku sameeyayso arrimahaasi madax bannaan masaajidada arrinta saxay waxa ka mid ah masaajka Finsbury Park
iyo misaajka Glasgow Park iyo sidoo kale misaajka Waltham Forest ila yiraahdo iyo iyo gudiga loo yaqaan the Council of Muskies oo ayaguna misaajidada badankooda ku jira waxa ay sheegeen in hay'adasi ay ka soo jawaabto sida ugu dhaqsaha badan dadka ka dhex buuxa xisbigaas in dacwad lagu soo oogo oo muslimiinta naciibkooda faafiya boqolkiiba 62 dadka u codeeyay baaliri xisbiga Tory ama xisbiga Conservative ee dalka Britain oo cod la weydiyay waxa ay ku tilmaameen dadka muslimiinta inay khatar ku yihiin nolosha ama habsami socodka nolosha dadka Britishka taas oo ka dhigan ayaa leh khatar aad u weyn oo ay tahay in hay'adana ay baardho urur la yiraahdo the Muslim Engagement and Development oo dhaqdhaqaaqa in dadka muslimiinta ay qayb ka noqdaan siyaasadda iyo bulshada ayaa si xoogan u cambaareeyay wuxuu ku tilmaamay habdhaqanka cusub ee haatan ay la soo banbaxeen xubnaha conservative ka dadka muslimiinta ayaa door weyn ka ciyaaray ka hortagga xanuunka faafaha daran ee dalka Britain afayay ayagoo sidoo kalena ay dhaqaatiirtii ugu horeysay halkaas ku leeday ahaayeen muslimiin gaar ahaan kuwa taqaqus leh dad badan oo reer Britania oo gaar ahaan xisbiga Labour ka tirsan ayaa waagaasi ku cabiidsaday ama ku caraystay in la helo dad kale oo u dhintay dalka waxaana loo arkay intaas ay khafiif karaysay dadka muslimiinta in laga jamciyo kolka ay noqoto dhibaatada xoogan lagu hayo halkaan naga la socdaan daawadayaal oo warkii wacala dhinaca dulwaasiyada dalka isku tagay Imaaraadka Carabtuna waxa uu meel mariyay qaraar cusub oo qaxaya in qofka xanuunka laga helay ee la ogaado in dadka dhex mushaaxayo lagu ganaaxi doono lacag ku dhow $3,000 Mareykanka waxa ay soo saareen qalab cusub oo lagu xidhanayo dhaxda sida suunka oo kala taasoo sheegayo qofka xanuunka laga helay ee dadka dhex goobyaleenaya in si xoogan looga qabto oo markaasi uu sheego waa hadii aad haysatid app cusub oo hanaan cusub oo dhinaca telefoonka ku soo dejisanayso kaasoo ku sheegaya in qofka kugu dhow uu yahay qof suunka xanuunka xidhan kadibna ay tahay inaad ka durugto haatan dalka isku tagay Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqeen in 10,000 oo lacagta dalkaasi dirhamka loo yaqaano lagu xukumi doono ruuxi lagu arko in uusan xidhnayn horta marka horeysa baa la suunka suun dhinaca electronic ah oo app yar oo qof kasta laga rabo inuu soo dejisto uu u sheegayo qaylinayo waxa la yiraahdaa inuu qofku xidhaa suunkaasi qofka xidhanayana waa qofka inta xanuunka laga baaray laga helay iyo qofka la xiriiray baa la yiraahdaa ama la nool qof xanuunka qaba labada qofba dalka isku tagay Imaaraadka Carabta waa ku waajibinaysa sameeyaa $2,723 ayay noqonaysaa waa lacag aan ka yareen $3,000 oo ganaax ayaa lagu yiri waxaana dadka lagu la taliyay in app kan oo la yiraahdo Xusni la soo dejisto kaasoo aan asagu ahayn sharci inaad soo dejisato laakiin ah in aad al-Xusni baa la yiraahdaa appkaas uu yahay baa la yiri toh waxa wakaaladda wararka waama intaas ku dartay in dalku uu horumariyay qorshahan si looga hortago xanuunka sida ugu dhaqsaha badan loo koobo ayaa la yiri khatarta faraha badan ee ka imaanaysa halkaad naga soo toogan rakib walaalina cadu raasada sidoo kale dabayshana qiimaha leh barnaamijka kale ayaan soo socda dadkina ka soo qayb qaatay barnaamijka ama doonaya inay wali ka soo qayb qaataan wali waa u front tahay barnaamijka jimcaha weeye ee qaybta labaad oo rakib walaalina cadu raasada